قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مجلدة مقدشة مدن ثابت عبد محمد أي شاقة إنو باقضي شركي نبضين قبل كبنادر إساقو شاقة إن دي بودع شركة أو سببي علت فرسمو لنك كلاي وحا أو كتع سيايي دان يرى لغو دلي مجلدة مقدشة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كديب أن وحن مركة أوه الرئيس أن ربعنا هلكن كشيغو aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wada tashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku baaqnay 7 bisha oo uu socdo ilaa 8 bisha ee January 2018 aan cilado farsamo awadeed oo ina soo wajahay shirka dib u dhacay oo berri lama qaban doono haduu Ilaahay gaarsiiyo waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah adiga taariikhda la qaban doona dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah dhawaan ayaan taariikh dib ka soo sheegi doonaa insha Allah marka waxaan ka cuurdaarinaynaa shirkii aan u talagalnay inuu biri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka aan waqtiga kale la qabanayana haduu Ilaahay gaarsiiyo dib baan ka soo sheegi doonaa intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dib u dhaca laakiin aan ummad Soomaali uga tacsiideeyo aan dhibkii xal ka dhacay degmada Xamrooyne oo labadii qof ee gacanta ka xaq daran dishay aan waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la horkeeno iyagana naxariis jeena Allah ka waraabiyo aan dib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareenaa tan iyo 14kii October in qof muwaadina aan waxba aan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimadeena ee magaalada Muqdisho aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii oo aan maalin walba wax loo joogi karo ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaq daran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka muqdishaawiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta ku wadsiisaan oo aad xaqiijisaan amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo la xaqiijiyay in cadowga aan meel looga soo wada jeesto dhibku wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqasaan u diraya dadka muqdishaawiinta waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno. Sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeen inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa si aysan masiibo dambe noogu soo laaban ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14 October noogu dhacday. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.